Sim, caiu, ali ficou. Aí dá agora. Aí dá agora. E bici, um rala, gabila, vai embora, camara. Para camara. O birro, o islam, cuba, adia. E o ruano, barana, e rabo, o basque, né, hijab. Hijab, hijab. O bela, ai, alô, o caha, ai, bexia, anchala. Amin. E Allah, barake, e a gur, queda, bi. وأروس كجعم بوحي وقول الله أكدي قول قول إجراس بجيني والله أجي يقولي إقوى آمين يا لام تران سار يا قال كذا يقراوا سار سار ورزقو إمات كذا ربي وما أنا يا آمين أمي أيو حسو بحي ورب رؤريدا رؤريداي إيندا لا لا raa'i quruux du ila ahduli dulligay heinda la la raa'i quruux du ila ahduli ummi wa akhlaqid bi yawmi du wa basi yashara sharaf sharaf ehlu dine ay midi ayda atiqid taqan taqan ummi aqoya amadel kedu jeceli jecelihin ah oo yadi ababisanan milagu shabi يا أمبادنا أيركا نوري لو أغدي نوري لو أغدي غاي أومي كسو دور طيبا دما أوحدير أوحدير يا الله أكاسي أوباد أيلو أوحترا أمين مول خير يا دا يدير دتكاوا دتكاوا ودا أنين نكولا سيما إن روحنا كوا أغدي غاي أسيمين أومي أمانتا دا أين كودي إبيا ديب ديب إمدي قروح لا قولا أول سي إيد إذب إذب يا استان تهوين كجوا أدان إفكا أو شعلا إيه لا أي ما بورينو أبولي مدارين مدارين إيه إفكان لما كينينو هاي لا قمار لا قمار إيه والروح بمو أبابين أمي إيه مدا أنا قديم أقديم إيه والروح بمو أبابين أمي أي مدى أنا قريب بنت أمها أمي يقاورا على سيمو داي لغو أمار أمارك أمي يقاورا على سيمو داي لغو أمار أمارك أمي يبيتك كدالا أتبر وأغتير وأغتير أمي يبيتك كدالا أتبر وأغتير وأغتير وبرتي كبر بارتي وبري هو يدي ويبيت وبقو ليال باي لدالا اتون لبينين كارين لبينين كارين يبادي لغا بيري وابير كي ايغتال ياي وبادان ورير سادي مري حان كبيري اتشكا اتشكا يبيلاني ويدا امعا امبان وبوغ اياني وبوغ وبوغ يبيلاني ويدا امعا امبان وبوغ اياني سيدا يا الله سيكو بولا عالقو ور كغبا اريه امين اومي سيف وعن صومالي وحد كتا وحد كتاي سري ودار اود اسماعيل كسا افيغا سنجي عرب سنجينا عرب اد غشا ان سين الغر احسن اي وسيف كبيني هاشم بيني دال بيني حسين يا هي او بقردي جبر دبا ابريه اي كودال لاي كودال اي بقردي جبر دلاغا ابيري وا كودال ابيري او او ودار او اسما عيل دلوا اسيني اسيمين يدوري يتصدا ايرتو دين لو وها يا دل كان مشو مرا داير بي هي ور دل كان مشو مرا داير بي هي داير داير ودوري يد عربي دو دير اچي و اينه اينه اي غوا دندارو اد اسما عيل ددكي ادو يا ددكي يا هاي او غوا دندارو اد اسما عيل ددكي ادو يا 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 او دوني ددا علكي دركو داوشا ادلين ادلين
ايوا شان تدارو اودس ما عيل كذا ابيغا او قبل لحي اسد اوصو او مالي ديري اتشدير و قبل لحي اسد اوصو او مالي ديري اتشدير ايوا ريو سوف دارو اود دوني ايدو دندي ايغو هيل ايوا ريو سوف دارو اود دوني ايدو دندي ايغو هيل ايتانا دارو اود تاريخ oo dawlad wadi iyaqaan ee xilka ineyda aad dhashaan deeqda loo oga dhigay ee xilka ineyda aad dhashaan deeqda loo oga dhigay ina la isma diide ee mare ee xanku waa dad waan ee adaa umiye ay ka soo jeedani ma andir waan oo adaa faacay iyo mare ee xan dadka agu yahay dugsigaaw saamiyo urmidi gadeere ee jadaay ee degaan ee xasan iyo isa aqbaad ku duubantay waa dawladii reer talxiyo oo door ka raacadami ee ama aan reer weeyenimo aan kaydunta aad u tahay oo miyay dad wanaagsano oo diin laba ku dhaala ee dereecani mankii lahaa abadunta aad u tahay oo dawe ee caad wanaagsan gaba aygaagu daalis maale ee dumar bati ugu wacnaa ayday dadkuula amasiin ena daima wacane ey wale ee deeqsiya a ku dhaala oo dadkaagu waa celiyo gaba aygoodu waa adiyaar ee ducaysaney umiyay dad wanaagsan be ey ka timi ee umuhol khayr muxumudin aadane ey erayga hooyiga gudoon hooyo ka agayim ee udgoon badan hooyada abay tiri haleere ee umi hadaad guursato ood caawata ayaroos oo ilaahay igu siimaya ma antayna aan arkaa ee allah ma hadaa iskale ee ooni loo shageel ee umi igu siimaya farxa dadayna aan arkaa oo umiyay hooyo ooyana aadurkay iigataa ee umiyay hooyo ooyana aadurkay iigataa oo ubixi gurigii iyo ilay iskaan u fiirsan jir oo akhlaaqdan ku abaabiyo oo ayada aquraan ee akhlaaqdan ku abaabiyo oo ayada aquraan ee aqoonta heer waan ka gaadho ilaa agalaad ee aniga inanta ayda gabdha ahay u tahay astaan warayaan badana ayarka anorika agadhig ee hooyo umiyay ducaan kaaga dhig ayalba oo inaad kaadka aad tore heerkaaga edebsane ee oo aad adeecda aami irkaad isku uursateen ee weli waa ixtiraamto ehelkiisaga dhaleen ilaahay baa wax bixiyada aaminta ee aqaalkuna waa haweenka ilaa alisa ee midii aan ilaayga beerayl dheer laho ee midii aan ilaayga beerayl dheer laho oo ubaad ilaahay ku sii aanaye eeya dhaho umuhul khayre eeya maantaad waa amidaada oo muxuuba waalo oo qaba ama madaa
ugu lahayn ayaa sooriya ka ala baxay suurad quruxsane esagsa agarki ma ay sidii oo meelu sili icbaya esareyow hawiya ahanimo anki salada aglaha oo sideedaba dumarka ragsa awaaliya aa ku helay ee afarta samata lis xawaad la salkii isuya oo afarta samata lis xawaad laan ku siinaya ee nasaajac magacla aa ku hela ay suurad quruxsane oo cusmaaniina maxamed maxamuudka magaca dheer ee madaxda saare iyo xawaad lukume ersaya oo maqaawiirta lisanimaan maleba adale ee magac la sheegtana cabdallaahi murtida abadna ee magac la sheegtana cabdallaahi murtida awacna oo xuseen maxamed weeyanimaan kukume ersaya ee oo bulbul guuray iyo ragwada abaawir la adale ee bahdi iyo afraxii la boqortooyadu u kayi oo baasha magaclo oo ama antaada waa anubood ee bili iyo caawaye eelo oo baari wii ilkucood ee asaal gobaad oo waxaa ayni kula dhasheen waa imaan iyo amal intii santa ma arkaweyn waa imaan iyo amal intii santa ma arkaweyn ee adaa cumar iyo caliba ku ciyaa arayaan oo adaa abakar iyo xuseen ku banaan baxee ee boqoradii hooyada aban la beeninkaan oo midii laga beerayba beerkay igataa ee uba cabdina ibraahin loo shamaal ee uba cabdina ibraahin loo shamaal oo gugun dhabo araba ee warbaadi cadde weeye baadi hooyada adhale oo subeeroob axad ween bay ka beeranta oo cali ami weeye nimaankii la beegsan jir ee xasan sharaabey ka timi baari hooyada ee cabdulla abtoowya nimaan baaxla adhale ee allaha ka beeray boqortooyadii iwacnay oo habaar yarta maaryan buula la beeninka ee safiya buula adiga beerka ka agata oo basho oo abtiya alada adi biliga alaha ee maxamed buuli iyo ibraahinka ba awirka ee boqoorkii cabdullaahi buula la beeninka ee bilaahi caleega boqortooyada adkatiin oo allaha baarakeeya guurkii nabili icda dheer oo boqola wiil iyo ku curo oo baaridii ii haween ee allaha baarakeeya guurkii nabili icda dheer ee warwa isku qaalantiina ku qaadeeya meel qabo oo warwa isku qaalantiina ku quraacda meel qabo oo qabihi raadiba aydin dhala ay qaaliga aan jeclaa ee qumaanow soomaali ween baad ku qeexanti ee allaha ku daayo inaantaad isqaadatee.